markana waddanka Kenya oo ay sii xoogaysanayso arrinta ku saabsan isbeddel lagu sameeyey dastuurka dalkaasi ee la malmariyay sanadkii 2010-ka. Waxaa socota iskooxaysi ay wadaan dhinacyada ku kala aragti duwan afti waxa looga beddelay dastuurka. Dhinacyada ka tashanaya arrintan ayaa waxaa ka mid ah deegaanada ay ku nool yihiin dadka xoolo dhaqatada sida gobolka waqooyi bari ee waddanka Kenya oo ay Soomaalidu degan tahay oo iyagu doonaya inay difaacaan danahooda. Haddaba qodobada la isku hayo iyo waxay yihiin ayaa wariyaha BBC da Ciise Xaji waxa uu ka wareystay xildhibaan Aadan Keenan oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya. Run ahaantii dastuurkan waqtiga ugu horreysay oo la marinayay sanadkii 2010-kii qaybo badan ayaa annagu arkahayna inay shaqayn karin yaan maraynay. Marka dadkan waxaan iska dhacsiinaan baarlamaankan ku jira waqtigeed waxaan iska dhacsiinay qaybta wanaagsan oo 180-na aan marinno wixii ka xun waa u soo laaban doonaa waqtiga ay tarmo. Maxaa ka mid aan u dhahnay qaybta hadda devolution waa fursadda ugu wanaagsaneed ee xoolo dhaqatada heleen. Run ahaantii ani waxaan ka imaadaa countiga Wajir. Maaliyadda Wajir ama Mandera ama Garissa soo gashay 4 sano la soo dhaafay waxay u dhigantaa 10 sano xoreed aan ahaynay wixii lahelnay. Marka qaybtaas marka loo fiiriyo waxaan dhihi karnaa dadka xoolo dhaqatada fursadda ICC dastuurkan cusub waa fursad lama filaana, waa fursad naga maqneed. Wax kasta oo sharciga dastuurku xisaabsan oo suubin karo rontiida aan ku daafici karno waan ku daaficina. Taa markaan ilaa hadda waxaa socdo afti qolo kastaba ay ka hadlahaysa dastuurka in la bedelo. Su-aasha kelix ma hortaasha waxaa weeyaan maxaa la bedeli doonaa? Su-aasha say u ekaan doontaa yaa horkici doono yaayna wax u dhimi doontaa? Marka anaga xoolo dhaqatadii waxaan leenahay shirkadda xoolo dhaqatada ilaa iyo 130 baarlamaani oo mudanayaal baan ku jirnaa. Su-aashi baan sugahaynaa anaga qaybo aan u aragnay in la bedelo waa jirtaa. Markaan usoo noqono maxaa ka mid ah iyo sidoo kale waxyaabaha idinka xoolo dhaqatada iyo dadka waqooyi bari aad u aragtiin in lagu soo daro naqalka aftida ah si wax loogu bedelo? Sidaan hadda u arkayaa laba hadal baa socdo. Mid waa siyaasi oo waxaa ka hadlahaya dadka xisbiyaalku weyn. Waxay raadsanayaan jagoodin badan oo lagu kordhiyo kuwa hadda waddanka ka jira. Maxaa yeelay hadda waddanka waxaa ka jira waa system oo madaxweyne la doortay iyo ku-xigeenkiisi oo hal tikid lagu doortay iyo inta kale. Wasiirrada dibadda ay ka yimaadaan. Kuwa kale waxay qabaan in lagu noqdo oo ama la hagaajiyo systemkii oo Westminster oo baarlamaanka doornaya Prime Minister oo xisbiga ugu baarlamaani badan uu qaadanaya ra'iisul wasaare. Labadan fikir waa socota. Tu kale oo saddexaadaa socoto oo in loo dhaafo madaxweyne laakiin la keena Prime Minister oo madaxweyne hoos imaada haddana awooddiisana yar. Waa fikrad. Fikrad kale aa socoto oo hadda dhahayeen countiyaalka badan danku ma jirto, kursiyaalka badan danku ma jiraan, waddanka dhaqaaliis hoos buu u dhacay, xafiiso badan baa jira. Fikradaas idina way socotaa. Marka annaka tiim baan leenahay, awkatiyaal badan ama wakiilo badan baa noo shaqeeya. Fikradda aan maqlahaynaan soo aruurinaynaa waxa kelix aan kasoo geli rabna waxaa waaye wixii waddanka guud dhibaato u keenayo aan arkahayna inaan gacan siino, wixii faa'iido annaka nooga jiro dad xoolo dhaqatada hadaan ahnay aan gacan siino, labadaan hayna aan usu keenaan rabnaa. Aftida marka la dhaa waa loo cadeeyay, cadeeyay marka la dhahana arrin adag weeyaan. Waana ku adkaanay dadku haystaan in laga qaado ay ogolaadaan. Waddankana waa waddan Afrikaana, qabiilo badan baa jiraan, waxaa jira interest fara badan. Marka taa annaka sidaan diyaar ugu ahaynay tii hore yaan tana diyaar ugu nahay, waxaan sugahaynaa su-aalahan in lasu keeno lagana hadlo, aanna ugu horreynta iska dhacsiino wixii waddanka guud dan ugu jirto aan gacan siino, wixii annagana dhibaayaana aan meeshiida ka saarna. Marka waxaan filaynaa insha allah hadda weliitu yani waa waqtiga ugu horreysay arrimaha laga hadlaya. Markii arrimahan karaan dadweynaha baan usoo saari doonaa annagoo groupina, fikradda baan soo aruurin doonaa, markaas kadibna dadka kale oonala fikradda baan ula tegaynaa. Markaad fiiriso arrintan ku saabsan kuraasta baarlamaanka oo la dhimaya, qaar baa waxay qabaan in 193 xildhibaan kaliya lagu soo reebo, badanaana goobaha la eegaya in wax laga jaro kuraasta badan laga keenayo oo laleeyahay dad badan kuma noolo waa deegaano yaryar, waxaa weeye deegaanada xoolo dhaqatada. Haddii kabaran la soo meelmariyo ama lagu heshiiyo in kuraasta xoolo dhaqatada wax laga jaro, idinka ka guddi ahaan haddaatiin xoolo dhaqatada go'aan intee lagaati qaadanaysaan arrintaas? Kursiyaalka hadda ka jiro amaba kursiyaalka oo xoolo dhaqatada ay leeyihiin kuwa liska sii ma aha. Anaga waxaan u qaadanaa kuwaan xaq u leena, kuwa ka mid ah dastuurka waddanka. Hadda waxaa jira ilaa 27 kursi oo la dhaha protected seats, yacni macnaha waxaa waaye waa kursiyaal aan gaarin thresholdkii looga talagalay meesha oo noqon kartaa kursi baarlamaani. Hal kursi oo meesha xoolo dhaqatada kuma jiraan, meel kale ka yimaadaan. Marka taa macnaha waa iska sheeko socoto oo dadka xoolo annaga waxaan haysanaa wax naga dad badan malaha, kuwaan joognaa kamid maanaani mana ogolaanayna in nagula celiyo qaybihii hore oo yacni danahooda aan garanayna noola arka ma jirtata wixii lagu heshiiyo oo waddanka idan ugu jirto, maadaama oo nahay dad wadani ah inaan ka hadalno diyaar baan u nahay. Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Aadan Keenan oo ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya u waramayay Ciise Xaji oo ka tirsan BBC.